السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان سحابتي إذا قالية السحابتي أنا خالية أسيتين ما في عنتين من الخسين إلهي إذا كي سوى إذا رجينا أمال قصو أدونك كجوكتان خير بضن إيا فرحاد لسود دوادا اسكسو نقط كلو وناكسان وما موانا إيا مركلة إيا شانل كياني ما موانو إيا ساحي بذا قالية أغيرت شرفت له welcome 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 adile caaw xogaa dhiirigelin waxaan ka bixinayaa howlaha ma sha Allah programadeena good way of course dad waxaan ka hadlaynaa cabashaween haddana waxaan ka hadlaynaa programada good insha Allah xayaab badan aan nolosha naga qabsado waxa naga qabsadaba qeyr Allah ka dhigo soo dhawaada welcome karaale hada inta badan dhawdhawjinta caafimaadka u badanahay marka ya arimaha kalena waa muhiim soo dhawaada waa ogtiin qof walba su'aasha ku soo dhacdo sileya maamada armay kugu dhaanta wax kaaga sheegta waxyaabaha qaar of course ha wax waa ka ogsoonahay laakiin adigana taada iyo tii ilaahay tu islaamba ku kabo allah kula garab galo aamiin ya rabbi soo dhawaada qeyri farxad la soo dhawaada meesha meel dhiirigelin waay waxaan qabtaa ba dhiirigelinaba dhiirigelin qeyr qabta allah ii soo dhiibo aamiin adigana allah ii barakeeyo haye dad iyo badana waxaa jira maasha allah wax tabto wax u baahan waqtiina maleena mahmahyadaaba warkana loogu dhameeyay waxa la yiri hawo durugta wiil door ahay halu ka tuurtaa hal yar marka sometimes de wiil kali hawo ma haysa gabdhahana hawa hayso sheekaysanayna soo dhawaada lecture kasto ku nasatid dhiirigelin kasto ku nasatid allah ku barakeeyo aamiin ya rabbi soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada walaashaan walaala lamidana way jiraan laakiin hadaan iyada soo qaato tabigeeda waxay tiri maamwaano waxaan ku noolahay dhulkii hooyo dabcan soomaaliya ka wada ama afrika afrika oo dhan aa dhulkii hooyano eh soomaaliyana ay kasii xag jirto waxay tiri maama aad waxaan u jeclahay inaan dibadda imaado oon wadamada yurub soo galo iyo meeshay noqotaba qurbaha iga haysaa inkastoo ay hal wadan iga sii hayso waxa loo yaqaano buufisa ahaayo ama laabkac dibad maamo maxaa igula tali laheed talawaati ilaahay marka arinka loo yaqaan horta buufiska ama laabkac dhoof qofkii arkale arke dadka kale waxba kama sheegi karaan ani wax ma kaaga sheegi kari laakiin haddii saantaada afshir u tahay allah ha kuu qaado meeshaan yeesato kuu qeyrana arliga waa arliga ilaahay allah ha ku nabadgeeyo saasa ku tagee meesha rabtay marka sahee ku tagee hadaa tirabadii buuran soo taraaraana muddo dheer waa ka hadleen waa horaan ka hadli jiraa dawaayaan kama hadle riski ay leedahay dad baa lagu kufsaday dad baa ku dhintay dadaa lagu waayay nolol iyo geeri dadaa geeridooda la soo sheegay badda ku dhintay dadaa biriga ku dhintay intay sii jarmaadayeen qarashaa loo baahan yahay waalidkaaga wuxuu raalli ka ahayn ma sameyn kartid see yeele dhulkaaga allah kuu miceeye see yeele hadday kale waxaa dhacdo gabdho isku tuuro guur ayna raalli ka ahayn ama aynan qalbiyan diyaar u ahayn ama ayna dooqsanin qof jasi dibaddaasamaa lagu geeyaale dibaddiina markii la yimaado dad badanaa ku wareeray ama aan ka helin ama ka noqday xataa dad soo tahriibaa jira oo dibadda ku wareero ka noqday oo maaragtay hadda soomaaliya ku nool dad ku noolna waa jiraan wax ka bartay ku xasilay ku guursaday ku dhalay ku dhaqmay aniguba dadka ku noolaan ka mid ahay laakiin anoo yaraa lay keenay sida laygu keenayna maahayn tahriib maaragtay dhib badan oon dhibaato la soo kulma maahayn diyaarad xal caadiyan ku imid dadku xal caadiya kuma wada yimaadaan fiisa loo diray kuma wada yimaadaan wada nabada kuma wada yimaadaan dadka qaar haaraa ka gaartay iyo damage marka dibaddii waa isla meesha uun soomaaliya haddaa joogtid wixii ka jira lee dibadda ka jiro haddaa guri daara deganta ama guri sara deganta ama guri fila qurbuhuna waa la mid waalidkaagu hadday kiro bixiyaan qurbuhu waa la mid kiradii unbaa la bixinay haddaad shaqo tegaysa soomaaliya intana waad shaqo tegi haddaad iskuul ka dhigata soomaaliya ama jaamacad intana waad ka dhigani intuu ilaahay kaa gaarsiiyo oo kaa garadsiiyo oo kuu sahlo kuu saqiro waa uun dad ajnabiya dhexgal
iyo dadkaaga dhexgalo. Dibadda lagu sheego waa same. Haddaan beri suuq u baxo ka amirada ku furo, waa same. Waa adoo waddankaaga jooga la mid tahay. Wax yaray ku kala duwan yihiin uun. Meeqa Soomaaliya joogto oo milyaneer ah ama riij ah oo adduunka calaaqaad la leh oo China ka keenta safar oo Dubai ka keenta safar oo India ka keenta safar diyaaradahoodii markabyadooda kala gooshayaan adduunka? Meeqa dhaqaatiira, meeqa jaamiciyaala, meeqa professora oo Soomaaliya ku nool ayagoon weligood xataa dibadda tegin? Marka meesha Ilaahay kugu risaqayo, Ilaahay bay jirtaa, Ilaahay baa garanaya meeshana lagu risaqayo. Haddiise saantaadu jeclaysata inaad soo safarto wadooqaaga moogta meeshaad rabtid buu safar, haddii xataa dibaddan kaloo dheer aadan heli karin, u safar carabaha iyo Afrikada kale, ku soo noolow muddo, buufiska xoogale waa ku deynaa, waa iska qurbanacas, waa Soomaaliya meelaan ka dheereyn ama carabaha meel ka mid eh, bal muddo ku soo noolow, qaada fiiso 3 bilood 6 bilood ku soo noolow, soo arag bal ajnabi. Laga yaaba inaadan dhul gaala iyo meel fog aadan sii raboon inoo tiraada ah waddankayga ma aragtay wax soo saarkiisa Allah ii miciyay inaad dhahdid. Haddaad soo baxdood qurbaha imaatana, dahamigaagi weli waa inaad ku raad joogtaa, sax? Aniga ku aqaana dad badan oo dibadda imaado isku buuqay, dad dibadda ka raacsado, dad xataa sharci la siinay say u noqdaan oo inta ku qalibana muddo dheer sharciga lagala maqan yahay oo dhihi lahay ani haddaa sharcigayga helo waa iska noqon lahay. Ma rabi qabow kuu dheer dhaxan, cidlo, ehel la'aan, af qalaad baro. Afafku waaba sii kala adag yihiin, ba Yurubtaas kale haddaad gashid qalaas carabkaa ku margana. Marka waa imaa kartaa inaa ka faa'iidiidna waa dhici kartaa. Ilaahay baa og wixii calafkaaga ah, cidi kuuma ogi, ani kuuma ogi, adna ma ogid, cid kuu sheegi kartana male. Qayri qasaare wax qurbaha lagala kulmo, laakiin ku talagal adigu mar walba inay ku sugeysa howl. Maaha Yurubaan tagaa daaran dahabaan dhexgala, daar dahaba ma deganin. Laga yaaba inaad adiga iga guri qurxanta maanta, adiga guri weynta, iga guri nafisisanta, I don't know. Banaanaan ku jalbeebsado un ma haysta xig yaroo gaardina haysta ama in yaroo gaardina mana tagaba dhaxanteediidaba leedahay. Samarkaa laga yaaba inaa xoogaa marmar aan yaa albaabka furo oo hawo yar iga soo gasho, intaas beenka ma sheegi kari. Laakiin filooyinka aan Afrika ku naqaanay ee daaradda wacnaa ee banaanka fiicnaa lahaa maya, ma haysano. Aragidiskaasaa iska rabtaa maybe oo dhul kale aad tagtid macquul iska rabtaa. Taasina waa hami, hamigaagana ma lagu diidano. Laakiin qofka aanan heli karin qurbo dheer inuu soo aado oo inuu Soomaali in yar ka baxana iska rabi lahay, bal wax la samee haddaad doontid meel tuula u yara bax, meel baadiyaa beeraha iyo xoolaha waxa soo arag. Waayo inta badan mis xasuusina orod oo dalxiis tag, dibadaha la aadayana iskaana fa dalxiis camal. Hadda qaxooti la qaabilayo oo Soomaaliya dhibaata ka dhacda dagaalaa ka jiro hal la qaabili ma jirto. Soomaalida waa lagu adkeeyaa sharciyada, qaas ahaan meel nabad haddaa kasoo jeedid sida dhulka maasha allah waqooyigoo kale iyo ma lagugu qaabilayo inta qaxooti ahaan, moogina hadalka isdaba marsiinaysid. Laakiin ila garo reer waqooyiga hadduu ogyihiin dhinacaan kaleoo Soomaaliyada walaalahooda ma aragtay isku dhiibaan badidooda. Laakiin haddee dhahaan toos waqooyiga ka imaada, waqooyi waa nabada baxaa lagu leeya, waa lagu diida. Haddaa runta sheegna waa marka aa soo baxdidee waxaa ku faraxsan tahay ma tahay? Haddaad nin guursatana ninaa ku qanacsan tahay oo dhaqan doontid ama dhulkii ku dhaqo ama dibadda ku dhaqo ma kuu yahay? Dad khiyaano ku guursato markaa soo baxda aada uga boodo weligaa khiyaanad yaa ku daba socoto. Allah kaa cafiyo. Ninkii saas ku yimaada Yurubne hadda gabadhii khiyaano ku soo raacay maahayn gabar oo daacad u yahay. Haddaad tahriib soo martana, tahriibkii naftaada riski ku geli kartaa oo wada ka toos nadiif free aa kusoo maraysid maaha. Dhibaato badanaa ku dhacdo dadka naxdintii, baddii, riski kastoo dhici karo, baahi, kufsi, xanuun, meel cidlaha ku dhimo kartaa dadkaadu kula joogin. Qatar mataa mise mataa ma aha. Marka haddaaba qarash heli kartid, ani waxaan ku dhihi lahay Afrikii nawaaxigeeda u dhoofdhoof, haddii fiisa la heli karo ilaa carabaha gaar, xoogaa soo dhul baro, hawada soo cab, diyaaradaha sii raac soo raac. Yaa hadhowta waxaa laga yaabaa inaa curisid ilaa maadaama hami kugu jiro fikrad waddankaaga aa dhaqaale fiican kaga samaysid. Aa samayn kartaa. Marka amuurta qeyr allah inooga dhiga dhammaan.
arrinka loo yaqaano buufiska wax jira waaye, arrinka loo yaqaano qalbi kaca dhoofka waa jiraa. Dad waxaa jira 5 sano 6 sano u baaba'ay say ku dhoofi lahaayeen le fikrad dhoof rabo, xataa xigmadoodii oo dhan hakaday geliyeen. Dhalinyaro waxaa jirta waxbarasho dhammaysay oo dhoof ay kaga dhagtay. Allah inoo miciyo dhulka. Ani kulley markii laysoo wadaayey adduun kale igama maqnayn, laakiin calafa u lahaada in laysoo kaxeeyo dhulkii oo colaado oo iska da'yarahe ahayd. Anoon ogeynaa go'aan waalid ii gaaray oo gacanta laga soo qabtay, laakiin u malaynaya intaan ku garaadsadan Soomaaliya ku guursado inaan soo bixi lahaa. Amiin ilmaan ba dhaqanooya reeraa dhaqanooya intaa u socdaa. Laakiin way dhacday, way jirtaa gabar ilmalo reer leh oo dhoof kaga dhagtay. Way dhici kartaa qof walba hamigiisa wa. Laakiin at that time xilligaasaa Soomaaliya joogay, wallahi wax kale igama maqneen. Just qub iyo qacdaas la ilaahu naga qabo, iskuulkaaga u noqo, danahaaga raaca la iga aheed maahane, ma iga ahayn. Adduun kale inuu jirana maba ogeynba. Intaas leh Soomaaliya iga badneed. Amiin Soomaaliya oonaba xataa wada aqoon, goboladeeda aqoon, waxeeda aqoon, amiin degmooyinkeeda kale aqoon. Anigii baaba ilmo yaroo soo korayo aqoon oo dhan u dhimanta ahaaye, maxaan ka aqaanay adduun kale? Maybe inaan magacyada adduunka kale, wadamada kale, iyo inaan magacyadooda qaar a aqaano oo dadka aan ka mamaqlay ama iskuulka aan ka maqlay, laakiin aqoon adduun ma lahayn. Amiin ilmo yaroo soo korayo waa taqaana adduunka waru ma hayo. Markaa adduunkii hadda waa kanaad, ma jirin waagaas aalad, ma jirin aniga aan ilmo yar ahaa. Markaa hadda aaladii ka arkaysaa, amiin 5 qaaradooda ku dhex jirtaa, mana ku dhex jirtid, amiin Soomaaliya ka joogtaa, laakiin adduunka dhan gacanta ku haysaa, mobeelkaaga yaraad ka dhex wadataa, sax? Marka qalbi kacaas marba marka ka dabeeso, waxaa dhici karto in halis lagu galo. Waxaa jirta gabdho yar yaroo halis ku galo, waa lagu dhoofinaa inta la dhaho, haddana meel dhexe lagu salciyo, lacaga badan loo qabsado, lagu silciyo, qaaraa ku dhinto, qaaraa lagu xoogaa, uur loogu yeelaa, dhibaato dhan ku dhacdaa. Marka ani horta gabar marna ma dhaheen riski tahriib gal, marka iyo wiilbo, wiil iyo gabarba ma dhaheen, because meel dhexa waryaalaa, meel dhexe aa waryaalaa, safarna easy maaha. Safar waalidkaa raalli ka aheenna maba fiicno. Tala waalid nin diiday tiri Soomaali taraanturo ma horoodo, dhalinyaro badana waalidkii ku dhaga adkaatee. Allaha ka cafiye, silac waa mareen. Waalidkiina ma dhihi karaan hooyo dhibkaasaa iga gaaray safarkii aan dhaga aday ku aaday. Marka buufiska Allahana la heshiisiyo, qof walbo dareemaya Allaha la heshiisiyo. Inta badadaa joogo oo Afrika rabo oo buufis Afrika ku dhacay oo aan bixi karin oo sharciga laga haystaa 10 sano 20 sano 15 sano qof sharci laga haysta oo Soomaali heh u yiri. Haddana waalidkii waayeelaha ka fadhiyo, sharcina ma haystaan, xagee u maray hooyada abbaha? Intana ma rabtid inaad tiraadi ituura deportation igu sameeya wadankayga igu tuura oo gohom iyo qora? Ma rabtid sharci inaad ka qaadatid oo si sharaf la diyaaradda ku raacdid oo wadankaaga dalxiis u tagtid oo waalidkaaga waqti fiican la qaadato oo soo noqotidaa rabtaa? Xataa dadaa guur diido dhaha intaa sharci ka helaa ma guursanaaye oo saa ku gaboobay? Haye, can you imagine saas hadee maaragtay xilligii fursadii guurka ay kaaga halawdo? Haye, dad waxaa jira aan shaqo haynin, oon camal haynin, oo gacan ku hayn le briiskooda yar la siiyey, hal qoloo yaroo bokisa laga bixiyo. Soomaaliya guri fillaahi degnaayeen, qolay keligood degnaayeen, reer iska ladanay kasoo jeeda intana, ama uu kasoo jeeda hal qoloo yaroo bokisa oo liira studio like musqushi iyo wixii isku muuqdaan iyo jikadiyaa lagu dhex geeyey. Inta badan musqusha hal qoloo yariisay ka dhigaan, soo jikadii iyo hurdadii isku furan, waana hal qol studio waxa waaye flat. Lacag yar oo waxaa lagu siinayaa 2 week kuu soo dhaceyso, oo bas baaskaaga sometimes aadan ka heli karin ama waxaa baska ku raacdo. Silac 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 dibaddiina waa joogtaa, magac weynaa dhakada kaa saara, gaajo dharkiyaa kugu dhammaaday, gurigaaga lama fiiri karo, dadka wuu kula yaabeynsaa u baabaasanta, shaqo yaroo tuuga tuuga oo gacan ka saaraa daaheshadaa nasiib leedahay. So in lagu xud waramana waxa dadka Soomaali jooga waxay leeyihiin, maxaa iigu dayrinaysaa? Dadka sooto aalada ku wada jiraana wada qurqurxan, dadku ma wada qurxano, dadku ma wada haystaan, qof walbi nasiibkiisa, qofaa sharciga markuu saa usoo galaba hore gacanta laga saaraa. Shaqaysataya, waxbarataya, dib u noqotaya, guursataya, yeelkada adiga si kasta u baashaal, nasiibkaaga leeyo meel ku dhigin.
qofna sharcigii baaba lagu adkeeya, risqiyaa lagu adkeeya, caafimaadkiya lagu adkeeya, isku buuqaa dhaco, guur la'aan, farxad la'aan, shaqo la'aan, waxbarasho la'aan, jiq waalidkiina ma u maleynayaan, qurbaa joogtaahe inaad qubya qac kale ku sugantahay. Marka waxa loo yaqaano buufis waa jiraa, runta markii lagu sheego buufiska waa qabooba. Haddaa ogtahay waddada loo maro Yurub inay dheer tahay, qarash badan baxaa, meel kuu fadhiyaan balaayo kale oo dadka qabsadato oo jirdilayso oo dadka lacagta ka qaadato oo hadhowna meeshaa rabta xataa ku geynaynin oo iska kaa cabiidsanayso oo oogadaada ku xadgudbayso oo waxa haysatid oo muhiima kaa qaadanayso, dadnimadaada xataa kaa burburinayso, ma soo aadi laheed. Dadkii oo la silcinaana ma lagu wada tusi karo oo hadda waxaa la yiri fiidiyooyada qaarkood oo dangeroska ah ama dadkii oo la dilaa ah, qofkii aalada soo geliyo sistemkiisaa laga xiraa, kuuma soo gudbi karno. Amiin, maba la isku gudbiyaba hadda. Waagii horaa qofkoo la feenfeenana la soo gudbi jiray. Marmar dhifay dhalinyarada whatsappka kusoo tuurtuuraan dadkii oo la dilaa oo la silcina oo qoladii dadka ku dhagaysa ee haysato. Haye, meydad meel ilaa iska yaala, badiyo dadkii ku rogmeen, idaacadaha soo daaya marmar. Haye, waddadaas ma soo mari kartaa? Haddaad wadna leedahay oo naftaada ka naxaysid, Ilaahay naftaada halaha kuma dhihine, waddadaas ma mari kartaa? Waa maya. Midda kale, Yurubta la imaana iyo qurbaha la taga waa aragta waxa lagala kulmay. Dad baa ku naafoobay maskixiyan oo ku maskax waayay. Dadku ma wada ahaa habbi rich ku wada noqday Yurub. Qofku Ilaahay ku hagaajiya ku hagaagsan, laakiin dadka qaarkood balwada yeeshan dariiqay daadsan yihiin. Haddii kaamirad lagugu qabto, inkastoo aan xaq loo lahayn, dad Soomaaliyeed oo balwadeysto dariiqyada daadsan, adigu ma soo aadi laheed? Inkastoo qof kasta uu aaminsan yahay aniga ma balwadeysana, aniga xoolaan ka tabaca, aniga heeraan ka gaara, aniga baasaboraan kasoo rujisana, aniga fakhrigaan ka baxa, saasaa wada aaminsanahay dhammaanteen, hadda ma la wada helaa? Waa maya. Wiil Soomaaliyeeda qurbaha la keenay, gabar uu isku bedelay, naasuu samaystay, ma ku khasaaray qofkaas qurbihii mise ma ku khasaaray? Gabar Soomaaliyeed oo Yurub soo orday, ilmihii dhashay, ilmihii gaalay noqdeen, halkaasay taagan yihiin kuleen gaalaana muslim bimaahi, ma lagu khasaara mise lagu faa'iiday? Haye, gabar Soomaaliyeed oo maama oo xijaaban oo ilmo jiidayso ceelboor kasoo degato odageeda u dacwooday, wax ka qaldan ma taqaanid? Halkaani waxay gashay balwadii balaayo dhanay dharkii tuurata. Gabadhii maamada aheed ee asturneed ee qof Soomaaliyeed xijaabaneedba maaha, maskaxdii dhana lagaga dhaqay, meel say u taallaa loola yaalaa lir, meelahan waa lagu dhalan rogme. Haye, meeqa wiilo Soomaaliyeeda dariiqa lagu waray oo meeshaan ama tahriib lagu keenay ama yaa alla lagu keenay ama muqallas lagu keenay? Midyaa dariiqa London lagu geliyay ama qurbaha lagu geliyay ama asigyaa wax geliyay oo maanta jaalka u jeefo? Haye, meeqa gabaro Soomaaliyeeda ninkeeda soo dhoofsaday iyadoo ilmo ay wadato oo xaase hadda way isku buuqday, qalaas dowladdiyaa la wareegtay, meelaha gabdhaha oo xoogaa xanuunsanaa la geeyay, dib dambe waxuu arkaa mal xoogaa daawaha loo shubaa, qada quraacasha afka looga shubaayo oo maskaxdeeda lagu dejinaa. Intay ku wareertay kuwaalatay, markii la keenayeyna odageedii usoo dacwooday, Itoobiya soo mariyay, meel kale u soo mariyay, waa la soo dhoofiyey, diyaaraddii especially ku soo raacday, eelboorka laga doonay, ubaxa lagu soo dhabiyey. Kaala arag reer kale degan say u ahaayeen hal mar lee lagu kacay gabadhii. Haye, cidlaa meeshaan taalo saa u malaynaysid maaha, howl badanaa lagaa rabaa, barafa ilmo ku jiiday inaa u sabartid waa daartay, dhulka lagu geeyo ku xiran tahay, meel qoraxlaa laga yaaba in lagu geeyo, laakiin cidle ah. Soomaalida qurbaha joogto waa iska qurba joog, waa qiyaasi kartaa Soomaalida oo Soomaaliya originalka maaha, dadkan waxa waaye farta wada gaarta ayaga dhanba waxa waaye diyaar waa, indhaha la wada cadeena, ilaa Soomaaliya lama joogo, xasilka dadka ee haystaan ma la wada hayo? Adeedaa Soomaaliya ku nooshahay, laga yaaba xasilka Soomaaliyeed inay haysatid, laakiin dadka Soomaaliya aan joogin qurba joog khafiif waa, bilaash ma loo dhihin. Dadku waa iska wada khafiif, nerfisku waa iska diyaar, ahe dharkaa laiska sidaadii la sheegayo waa. Marka si fiican uga fikira, dadka buufiska qaba qurbo qurba dhaha qurbaha cidu kaama hor saarno, hadda hadda diyaarad soo raacid saacada kabacdi waa joogtaa qurbaha la sheega, 12 saacadood intay kuu jirta ma aqaana Yurub, arano 10 saacadood ma jirtaa, 8 saac 9 saacadood adu saacada yar kabacdi Ingiriiska la sheegaa tagay, Hollandka la sheegaa tagay, Sweden Jarmalka la sheego, Mareykanka xoogaa sii xag jiro oo u sii soconaysa xoogaa fiican, kulley gooraa tagtaba Ilaahay diyaaradda dukaadijiyo arligiisha la sheegaa waa tagay.
mid kale daaraha dhisan iyo dadka iska daba orday ajnabiga dhulkooda ayagaa dhistay. Aqoon leh wax kaga soo qaadi karta, iyo buug iyo qalin iyo jaamacad ka daba orod iyo adduunya oo dhan. Intaa hoosana markay kaa gashaa laga yaabaa shaqo muhiima inaa qabatid. Aye, meeqa inta wax muhiima ka baratay dadkooda aan waxba ka siinaynin? Meeqa dhaqaatiira? Meeqa wax walba qaba karto? Meeqa maaragtay mutacalimiin ayo nooc oo Soomaaliyeed ilku xagimaysa qof walba tiisu ka daba orda bariiskiisu soo dhaxsana? Waa kan hadda aaladdii adigaa maragii markaati ka ahe ma ku jiraan dad badan oo xigmad leh oo maasha allah Soomaaliya oo dhan ka dhergeen? Qubi qaca ka buuxdo. Swedena laga soo hadlaa waa la qaylina, Holanda laga soo hadlaa waa la qaylina, UK laga soo hadlaa waa la qaylina, Mareykana laga soo hadlaa waa la qaylina. Dadka qurbaha kuu joogo oo aaladda kuu joogo u fiirso, badidooda xigmad ma ku siinayaan? Wax kale qobiyo qac diyaar, laakiin wax xigmad leh aday kuu taala. Ma ogi inaad adiga nasiin doonto markaad wax noo barato? Yaa, inta Ilaahay qurbaha cagahaada keeno ood wax noo barato xigmad macaan, hadal wanaagsan, xisaab la'aan, inaadna dharji doontid aniga ma ogi. Saas haddaad u soo ordaysay Soomaaliya wuxuu fahmaa dadkaygan biri wuxuu qabanaa, ahey meel laygaga baahanyaan ogah haddaad leedahay oo noo ruclaynaysid aniga ma ogi. Oo birina kasoo qaadka Ilaahay baa leh wax kheyr leh intaad noo barato aad dib noogu soo celinaysood ciil u qabtid inaad ka baxdid aqoon la'aanta ma ogi. Saas inaad usoo ordaysid, laakiin haddaad usoo ordaysid gidaarahan soo fiirsan lahaa ay gaalaan dhexgala iyo dhul gaalaan taga, I don't know, taas meel kheyr la Allah kula geeyo. Meeshaan waxaa la keenay gabar iyadoo gabara timihii iska jarta, nina iska dhigtay labadiina suruf, raximkii iska tuurtay, hormoono isku shubtay, ninaani haanbita ay taagan tahaybo Ilaahaygii qalqay ninka ma dhigan gabar oo ka dhigay dhaban gabaraa ku yaallo. Hataa soo waxay dhex taagantaa social media soo arag, waa gabar rabto inay nin isku bedesho. Kii nin ahayna nin raga asoo eh gabaroo isku bedela garbasaaroo kuu sitaa. Ha, maxaa laga faa'iida marka waayehe? Dadkoo dhan horta saas ma wada noqonin, fara ku tirisaa saas u habaabay, Allah soo hadeeye. Laakiin wixii qurbaha laga dheefay waa inaa bilcaantiisii qalaf uga siiyey neefsaan ku qaada uu yiri. Inkastoo meel kasta dadku qalaf iskaga siiyaan oo Ilaahay da sababta Ilaahay baa iska leh laysku sababay, laakiin neefiskii qurbaha lahaye ilmo la keensaday oo lasoo dhoofsaday oo baaryaal ahay markii la keenay xeedheen, abaay raalli aho inta iga mar, this is my life. Soomaaliya markii la joogay oo digsiga canjeerada la wada dubanaya, this is my life maa lagu dhahay? Waa may ninkii caro Soomaalita gabar soo guursaday inta markay timaysay, walaalo madaxa iga cunin, aniga distress ma baahni. Soomaaliyana markii la aroosay dhulkay fiirinaysa, habeenkii waxaa lagu baryaya kor wajiga u qaad odagii guursaday, wadaadkii guursaday agtiisa fadhiisa, waxaa lagu baryaya wajiga kor u qaad, kaamirada si fiican ha lagugu sawiro, waa xasuuse. Saasay hoos u fiirinaysa xishood. Haddana waxay taagantahay hadalkaaga ay dhibaayo, hadalkaaga i dhibaaya khayo, ay la hadlin, madaxayga cuntay, oday weyn baa tahay, madaxayga cuni. Waryaa islaan oo tan oo kale arkay, meeshaan waa la isku ceyn bedelaa. Marka haddaad wax fiican maskaxda ku haysid ood rabta inaad ku adkaysato fiicnaantaada oo Ilaahay idinkiisa birina aad dadkaaga usoo celinaysid Ilaahay dartiisa, haa aniga waa qabaasaantaada, nabad Allah kusoo qaado. Waxa hamigaagaana Allah noo soo birbiriyo, hadhowna gabar lagu anfacdo. Yaa qof lagu anfacdo wiilii gabar waxaa noo tahayba, qof lagu anfacdo oo lafihiisa anfaco, dadkiisa anfaco, diintiisii dalkiisa anfaco, Allah kaa dhigo. Aamiin ya rabbi. Ama carab u kac, ama cajab u kac, ama cid kale u kace, waxaad ka soo dhicdaa wax kheyr la Allah nooga dhigo. Laakiin yurbaa la aadaale haddaad usoo gowgowleedahay iyo dhul gaalaa la tagaa, taasu si fiican uga fiirsaan ku dhihilaay, waalidkaagana warkiisa maqal. Hadday kuugu ducaynaya inaad dhooftane, dhoofkaas meel soke oo nabada Allah kaa siiyo. Laakiin adiga distressa isku ridin dhoof daraadiis, inay dheefu ku agtaalaa dhici karto, wax kastaa ka ganacsan kartaa, wax kheyr la Allah kuu sahlo oo nacfi leh insha allah oo barakaysan, xoogaaga xalaala Allah kuu soo maalo, dibadaasna hadday kaa hayso saantaada nabad Allah ku qaado. Ani kuuma diidani wax kheyr la qof nooga soo dhiciyo dibadda, Allah kaa dhigo. Aamiin ya rabbi. Walaalaha dhaha buufisa ahaayee dibadda wariga sii kuguma dhaama maamo, wax kheyr la Allah kaaga sahla saantaada duo Alla soo qaado. Lagjarkaan ku naso buufisa duo ku haayo, ahey waanadaan ku naso buufisa duo ku haayo,
tartiibtaada noqo arliga ilaahay isku mid waaye. meel kastaa dhibaato lagula kulma, Soomaaliya dadaa dhibaato ku haysataa, meel kastay dhibaato dadka ku haysataa, meel kastaana lagu helaa wax nacfi leh, allah na wada siiyo dhammaan wixii sharana allah naga qabto. hayihe qeyr badani farxad badan ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. dhammaantiin hala duceysta inta buufiska dareemeyso oo hami uu ku jiro oo dhul dheer inay tagaan rabaan, haddii calaf uu kuugu jiro saantaadoo nabadeh, allah kuu soo qaado wax ku dhiban intaa soo socotid. allah ka ahaayo aamiin ya rabbi. hamiga meesha ugu fiican oo ugu fiican ood qalbiga ku haysana ku duceyso ilaahay inuu kuu sahlo dalka iyo dibaddaba. aamiin ya rabbi. soo dhawaada khayr badan iyo farxada ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. waanadan dhegeyso qofkii buufis oo haayo oo dhoof ou galayba, waanadan dhegeyso kabacdina taada la kaasho, tii ilaahay la kaasho, tu islaan la kaasho, meeshaa martana meer khayr la allah ka dhiga dhammaanteenba. cafiya caafimaad. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.